وحيقول والله يا بالله يا إن أنا كم ذهين كنتشرين أنك أورور يحس بيا قرن ثونا كان بيدنقون إنين أورور يحس بكلا قدوميها محكمة الصراع الصومالي لان قريقان آذن حاجي علي أحمد أيام ما أنت داري صدق ذي حبناض إكار سنة قد الدوان قرنتا ورضا يا أصحاب السياسة دا أي دوان أنسحيا قرها وكلا ذا جمهورية الصومالي لان قدوميها محكمة الصراع الصومالي لان أيام حبناها نمد مدقع أنت وقصاري كتاب القرآن الكريم كا isagoo ku dhaariyay in si cadaalad iyo dhaxdhaxaada ay hawshoodaasi u gudan doonaan waxa igu wallahi billahi inaan kamidahayn kuna jirin urur iyo xisbiyo qarantoona kana mid noqonaynin urur iyo xisbi kale intaan xilka hayo uguna adeegayo bulshada Soomaaliland cadaalad sinaan yada cadimo waxa igu wallahi billahi inaanan kamidahayn kuna jirin urur iyo xisbiya qarantoona kana mid noqonaynin urur iyo xisbi kale intaan xilka hayo uguna adeegayo bulshada Soomaaliland cadaalad sinaan yada cadimo waxa igu wallahi billahi inaanan kamidahayn kuna jirin urur iyo xisbiya qarantoona kana mid noqonaynin urur iyo xisbi kale intaan xilka hayo uguna adeegayo bulshada Soomaaliland cadaalad sinaan yada cadimo gesta kale madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biix Cabdi ayaa dhaarta kadib eebo uga bariyay in xubnahaasi uu shaqadooda ku asturo waxaanu kula dardaarmay inay degdeg u gudo garaan shaqadan ballaaran ee sugeysa waxaana sidaas ku dhameystirmaya todobadii xubnood ee ay ka koobnaayeen guddida diiwaangelinta ururada iyo asxaabta siyaasadda. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Waad ku hambalyeenaya. Xilka maanta prosaskii ugu dambeeyay dhaarta qamarte si aqalka ugu shaqeeyaan Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaan noqotaan guddi hawsha qaranka ee loo diray si wanaagsan oo dalka iyo qaranka u faa'iido ah u qabata. oo xilkana Ilaahay u fudeeyo aad iyo aad waxaan soo dhaweynaynaa wixii hawla ay naga dhaxeeyo ama naga baahtaan oo aad la shaqeynaynaa xilkii in ururada la furo la soo gaarsiiyo hanay ku tartamaan wixii hawla la xiriir dhan idinka mas'uuliyadda qaaday todobadiina xubnood qoladii harna way sii shaqeynaysay hambalyo saayo shaqo wanaagsan Maxamed Axmed Cabdullaahi Maxamed Xudeyfi Television ka CBA Argisa.